بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بارودو مقعي هداي وسطي علي عبد الله احمد بالله وحكم علي العليلة هدان هرو قلو الرماح سيك هدان هرو قلو جيتكن وبان كالي جيتكن والها يجي مركو وحوها قدد بوها والمري واي قاني يكون عين حق دقية دادة يكون وكوكفاي مال بقد بايه والها يجي مركا انت هي جي انت مسوع انه هي تبو وان بكم هتيهن مركا دوين هذا بدل جيكن مارت ادان هنتي سعر اوفر حسن يا صو هين لا جاي بقى يا صو دويا صد صري بيجي فريدة واحد بحس يا واحد رتبو وان ضد بعونا يقول لك يهدو تجنا نل يا انه ما ليه بقى هنتي سوق على او غير الله سيا هنتي مارت وكوكوليست هو هي جي marka wax qandaraas soo laga qaatay iyo wax kale ma laho furtiya baa lagu hayji iyo ana warkaba qaatay marka arinta ayada waa soo dhaweynayna ninka qeyn Allah siiyo ninkii dhisana iyo waxan mashruuca ka dambeeyay qeyn Allah siiyo arinta ayada reedha badan anaku waan ku faraxsan waan soo dhaweynayna boqolka boqol waan ku faraxsan magacaygu waxa la yahay Xasan Faarax Yuusuf duqoyda leedhaan kamid ah waxaan hadan sii wada arinta iyada gali inaan gala raba meeshan hadii ilaahay ay magaalada in badan baan ku noolayn UN 30 sano in kor fadhiday wax dhaqaale ah oo deegaanka wax u ah oo qiimo leh kuma nahaysanin kolba wax saa yeleen waxaan u maayay madaxda nadaa xumeed wax UN dhaqaalaan ma aheyn wax soo baxaba shortcut baan laga goysiinay haduu dhiyo iyo haduu DC yahayba wax nooshan qaro waan laayn خير الله سيئ نين هدا ديستير كوميشن استاهلة وديوغ مقالة دا يا شقدا كدن بيمانت مقالة يكون ولاتي وعن ربنا نينك الدولة دا إنا يما دركا وين سيسو وحا عديان هيا كدن بيه داد الشنقرت كيسا ييري سنة ودور كراعو وكقاب سدان دادك مقالة دا جوغوز داد محاجرة هدي إلا ياسيك رات كيسا كراعي وهدي يا شقدي وقبتي كهر إما سناء وربيين واسيك كبروكو غات تانا مدرنا قبتي إهد من الدنيا نثاء يدي وأنا هذا وأنا كفى يدني وأنا أنت الراعين يوين جيت كلا ما مل بهذا بنان ما قال إذا هري لداب لب حذي تركت أنا وياه هذي ده إحنا لقوم شوبين تنقرون كوب عيسان لقوم شوبين وينور دي منتهي وحرنا ثائن الإسرائيو أو شغل لك قبته أو سيد هذا أنهم هنغين أنهم هنغون ديوغا يوين waxay noo qabteen way ku mahadsanyihiin ana waxaa la yiraahdaa Cabdi Maxamed Ducaale oo ku magac dheer Macalin Cumar waxaan ka mid ahay odayaasha dhadhaab waxaan u maray magaaladan lixdan jir baan nahay waqti baan magaaladan yaan deganaa oo joogay aniga oo toban jir yaan magaaladan soo degay ilaa yoomin hada midba midba isu dhiibaysay waqtigii dowladihii hore dibkan ilma jirin waqtiga UN ay noo soo degtay hay'adii UN la dhihi jiray jumcada qurumaha ka dhaxay ay soo degtay dhibaatadii na gaartay 30 sano ayaan ka soo waqsan waynu isla gafnay wadooyinkii tacliintii maxan ku raahdaa waxyaalo fara badan ayaa ma taqaana hoos nooga dhaceen oo noogu daran wadada magaalada waa magaalo inta UN ay fadhiday wadooyinka noogu darnaa wadooyinkii 30 sano ayaan liidanay magaaladanada boholo iyo godad ahayd ilaahi subxaanahu wa ta'aala maalinta uu noo hagaajiyo maalinta uu noo keenay ninka dhiyooga madax baa ka horreysay dhiyooyaal baa ka horreeyeen diisiyaal baa ka horreeyeen wax isqaama maan arkin weligaan annaga waxaan nahay shacab dad baan soo dooranay dadka aan soo dooranayne jidkii waxba kama qabanin dadkii ayaga ka horreeyeen ee dhiyooyaasha iyo diisiyaasha aan ninkan ka horreeyeyne waxba noo may qabanin maalin walba annagoo saxariirsan bay naga tegi jireen maanta ilaahi wuxuu noo keenay wiilkaas wiilkaas aan ku mahadinaynaa walaalkaan oo dawladda xaggeeda ka socdo oo shaqadiisii muujiyey oo xaqi dadweynaha ay ku lahaayeen muujiyey wiilkaasa shaqada noo qabtay iyo qoladii u soo dhiibeen ee UNHCR labadaba waan u mahadcelinaynaa waxaanse rabnaa weli waa gaasir sidii aan rabnay ma aha meelihii aan rabnay lama gaarsiinin waxaan codsanaynaa shaqo waaba naloo qabtay annagoo ku mahadcelinayno dawladda Kenya khaasatan administration waxaa ahaa dawladda dhexe khaasatan dhiyooga naga dhadhaab wiilkaas kulow annagoo ugu mahadcelinayno haddana inta naga dhiman inay noo dhammaytiraan baan haddana ka codsanaynaa waxaa la cabdikariin waa sayid magaalada ku jira ilaa 92
جيتكم سن بوحة وريقنا ليوك استايماء ليسيك استايماء نعم الله نكر الله واحد هيك جن وعلي كثرة نوسي ما قال له حد دور دقيقة يا اللي قادم لا لا برك كنقول انت تاجر يا ك يا كثرة يا يا تربح نكتر حلو كثرة تاكو قادم هيد يدود مد وجهك هيك جن له ذاك ذاك الهوا جيتك سنجل نكتر حلو انا شنو كراسن ما قال يوم انت لكين ما قال يسوى انت لكين أبدك مقال لها ويل كان ليوغا المركو ما هذا ما حاجت كلها قاجي نكا ليوغا يوم هاد علينا هرت الحمد لله رب العالمين يوين إلى 92 جيت كان رجع كم تاس ما أنا جارك وجد من مرة برا الحديث ما أنا دخوك في المرة وهي أنت أقوى لها هاجي هراء أنت قيدها يا قوى هذا يوين هذا حوش شيء حرام بعد جيت ودشي لكن هاد انت استدم بي هاد سرع عيسو ما عيقو حالا هذا عيسى حرات وكنا المقالة الداب لحدا سنانا وانجرا الدابنا دين عمر دافن ولي قينا ما اركن روح دولة كالسعودة او ددوين راح سعودة او واحد قلاه كولو ابراهيم حاجي بقول كبا بقول بعد ما هادو علينا اصاو او نقضي ويل كده داب اكو عرته أنا جانا دادوينه داب هذا عن هاي بقولك وبقول بعض ما حد يقولي لنا دولتنا وحارها مع نكاس إن جرب نقص يصح UNHCR أو صدون سنة مش نرد دجنات أو وحبا عن نوع قوانين يدات كأن دورن جرني عشان تسنا بنم بسوق جلاي أو أسجن أن نجا ورقبين وحن ما حد يقولي هينا كولو أو حق أولها وقبصة أسوأ أن سنة جارين أنا أو دك وينه ده داب كل نولاء بقولك وبقول بانكولا وما هاد علينا هنا وحرمنا مجال هذا ده داب دد وحاسكو إما ذي انتهاء ده دونك جوكتي وحين أو أكتر ميل طوله أو أن النجوجن وحرمنا انت لقى قبته ولا قبته انت إمان إن لقى قبته أو دولة ده إيه هذا سكر بصدان أنا حالي وحاسك سوى ده مجال هذا جارس ليرات ماشي ليرات ده مدح مرودي يا سرادة أنت قد حيسو هل ساعة يا بربان كجري أو بس كأسو دقاق واي وجد لآنة حد هدو خلاب كالد آنة وحمر أي أو قارس آده أي ملحا مقالك لو أنلينا هنا ملا قارس نوان قاري لآنة وحان أتسان هينا ددوينيه داداب أمقو إح أو أفكي داداب أنكو هاد لحيو نكاس نوقب تاي شقاداس إنا الدولة دا قرب سيسو أنا دولة أسودنا أنا كاس قرب سينه ما جاي هو حلي راس شكر علي محمد وحمد ما جاي هو حلي راس شكر علي المركز كواد وحمد إسكال الله سبحانه وتعالى سكوك كان ماشن ينا بتقلي هذه أمني كان كنت عارفنا هي نسيء المركز لبعض مركز جوا جوا عرنت هذا ما انطلق الله نسيء الله ياش يجهر أي شيء كان ما قال هذا الحوار وحن هذا ولد بقبنا حاجة جدك oo nidaamkiisa aan hagaajisneen waqti dheer nahayade iyo dad wax ka qaban kara ay daganaayeen marka waxa Allah subhan qadirka uu ku mahsan maanta jidkii waana loo hagaajiyay ayadoo ay dad mas'uuliyiin oo magaalada dhadhab mas'uuliyiinta joogan ay aad qayb weyn uga qaateen iyo hay'adda UNHCR waxaan u mahadcelinayaa dhiyooga oo inta badan juhdi badan galiyay sidii jidkan lagu hagaajiyo jidkina hadda maanta waana loo hagaajiyay hasa ahaatadeed wali waxba ka dhiman qaybaha sida aan rabnay meesha aan rabnay wali muusan gaarin waxaan codsanaynaa marka oo codsigay ku korinaya in jidka wixii ka dhiman loo dhameystiro sidii dhagax lagu shubay kali aan hadana lagu din dhagax horta inta ka dhiman dhagaxna lagu shubo midda labaysana jidki in laami loo saaro ay isku dayaan hay'adaha meesha degan iyo dadka mas'uuliyiinta ee meesha joogan ee laga soo doortay hay'ana iyo kuwa dawladda ay keentay hay'ana waxaan codsanaynaa in magaalada jidka sida uu yahay wax naloga bedelo in laami hadii naloo saari kar in laami naloo saara la isku dayo nidaamka jidka muxuu ahaayey magaalada aad buu uga xun yahay hadda inkastoo uu soo yar hagaagay haddana wali wax badan baa dhiman marka waxaan codsanaynaa haddii aan nahay dhalinyarada iyo duqeydi dhadhaab waxaan codsanaynaa in jidka laami naloo saaro naloo hagaajiyo wixii loo hagaajiyeyna aad bay u mahadsan yihiin inta dambana aan laga seexanin oo muxuu ahaayey jidka loo istaaga sidii laami loo marin iyo dhammaan shaqaalaha Star FM inta kadib runtii dad badan baa hortay hadlay
runtii waddada waxaan ka hadlaynaa maanta isku kankeen waxaa waaye waddadii dhadhaab noocii hore intaa le iyo maanta noocii runtii sidii hore ay ahayd aad bay maanta uga fiican tahay waxaana shaqadaas ku mahadsan inta qabatay iyo inta ka qayb qaadatay iyo inta fikirkaa keentay waan ognahay dadka dhadhaab muskooda intii wanaag u joodo kamay hakran waddadan siday u gar istaagi lahaan dhiyooga kulow ibraahim haaji waa nin dhiyoo kalow la keenay runtii wax badan buuna ka bedelay waddadii dhadhaab runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol sidoo kale hay-ad UNCR oo iyadana ka qayb qaadatay oo gaarihii nagu caawisay aad baan iyadana ugu mahadnaqaynaa waxaan kaloon rabaa inaan codsado waddadii hadda waxay ku egtahay meeshan aaj hadda aan maanta ku duubayno maanta aan tuurinay waxaan rumi lahayn oo jeclaan lahayn dhiyooga iyo hay-adda UNCR iyo inta kale ee marka hore soo qaban qaadaysay inay waddadaa noo kordhiyaan oo ilaa iyo ay geeyaan bangiga iyo kebawa iyo ilaa iyo garoonka diyaaradaha intaa weli way dhimantay waxaan fili inay codsigaas meel mari doono insha allahu tacaala sidoo kale waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiintii deegaanka dhadhaab laga soo doortay inay garab istaagaan ninkaas dhiyooga ah oo wax weyn ka qabtay degmada dhadhaab waxaan leeyahay ninkaas hala garab istaago waa nin maaratay magaalada bilcadeed soo celiyey waa nin wadaniyad iyo dadkan walaalihiisa soomaaliyeed u danqaday waa nin shaqo meesha ay keentay berri wuu tegi karaa tasaal sinka meel kale u aadi karaa laakiin dadkii deegaanka ku dhashay ee xilal ka soo qabtay ina mas-uuliin ahaa wax ay garan waayeen buu gartasay runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu ninkaa ilaahay barakeeyo darajada xilka hadda u ahay xil ka weyn uu ilaahay gaarsiiyey waxaan kaloo codsanaynaa magaalada in dhib badan waxaa ka jira xagga dabka oo kale kiyaabaa dhib badan baa ka jira xaafadaha qaarkood waxaa jirta inuu dabkii weli uu xaafadaha qaarkood waxaa jira dabkii inuu weli gaarin oo dabkii dhib badan uu naga haysto marku dhowr beri joogu iska tegi dabkan waxaan leenahay haloo ildaraanin mas-uuliyiinta deegaanka laga soo doortay iyo dhiyooa xaggaan ha noo fiiriyaan xagga dabka oo dhibaato badan nagu hayso sidoo kale xagga biyaha ceelal yar baa ku yaallaan magaaladan barkood ay koronto ku xirantay bay ku xiranan way isku dhex yaallaan waxaan runaa ceelashaas waxaa lala waraabin lahay dadka oo kale baab baab la'aan ma laho baab kumana oo dadka xaafadaha biyaha gaadsiin karaan meja waxa lagu cabay ugu weyn waa tu iyo tricota maxasalina dhiyooga inuu hay-adahan hay-ad UNCR oo hawshan ka qayb qaadatay inuu hawshan noo dabagalo oo baabab ceelasha dhadhaab dhammaantood anoo hal ceel iyo midna ka soo qaadayn kudigood siduu hawshaa ugu gurman lahaa dadka deegaanka biyo ku filan loo gaarsiin lahaa magaalada way weynaatay ilaa iyo recros iyo ilaa iyo waxay joogtaa meel ifa agteeda intana waan og meesha joogta waxaan codsanaynaa marka xagga baabti magaalada oo ceelasha inuu arrintan u istaago waxna nagala qabta anaga meeshan waxaan ooga mahadnaqayaa ninka dhiyooga dhadhaab ah kulow ninka la dhaho ninkaa waa nin weyeji oo reedhadhaab ah nin dhiyoo iyo shaqo ay keento meeka waa nin horumar noo keen anaga kheer allahsi ninkaas baan u mahadnaqaya midda koowaad midda labaad waxaan u mahadnaqaya dadkii waxaan soo qaban qaabay imbigeena ku jira dad badan oo siyaasiyiin baa ku jiraan UNCR baa ku jirta marka way mahadsan yihin dhammaantood marka waxaan leeyahay waddadan hadda waan aragnaa ilaahay baa mahad iskale intan maana qabin wiilkaasaan ku hel la gaaban ilaahay baa mahad leh ilaahay baan ku helna wiilkaas lo waa nin soo qaban qaabay iyo wuna tusaba hadda hata anaga dhaqaalayan la baxan ilahay madaxiisa raaji dhiyoo intuu dhaafa dc allah gaarsiiye maxuu ilaha agtiisaa tagay ilahay idinkiis wiilka magacayga waa axmed faarax cabdi degan magaalada dhadhaab intaa kadib waxaan ka hadli rabaa aniga saddex arrimood baan ka hadli rabaa mid waa midda koowaad ee horta aad baan waxaan mahad ugu celinayaa cid kasta oo ka qaadatay qayb shaqadan waddadan haddana loo hagaajiyey taa horta mahad baan u celinayaa ilaahay baa mahad leh midda xigto waddadan walaalow dhib weyn baan ku qabnay hadduu roob da'o maanan mari jirin way kala go'nayd magaalada UN derbi bay dhisatay ay biyaha ku celinayso dadkii kale businesskana way iska celinayaan meeshan waddada ebaa tog ahayd aad arkaysa meeshan hadda aad arkaysa ayaa waxay ahayd tog waqtiyada qaarkood macnaha lamaba mari karinbo inaad luuqluuq marto ma ogiya lama mari karin marka waddadan dhib weyn baan ku qabnay sumcadda magaaladay dilaysay sharafteeday baabi'inaysay wax badanna waan ka hadalnay wax ka qabtana hadda ka hor maanaan arkin marka cid kastoo hadda wax ka qabatay mahad baan yaan u celinaynaa middaa marka sidaa weeye ninkii ka qayb qaatay ee shaqada noo qabtay allaha barakeeyo ninkiina dhibayna haddee asnaa waxaan leenahay soo reebo waa magaaladaadii ma habaarayn laakiin waxaan leenahay soo reebo taa meeshaasaan kaga gudbay laakiin wax ka sii daran baa jiraayo magaalada ay ka hurdo qolo la dhaho powerlighting magaaladana la keenay balaambala oo in yar eena xafiis bay leedahay dhadhaab oo intaan aragtay la egna xafiis ma leh heer waxay gaartay
هر وحي قارتي دبكي شلي نكي بحيو أن أو الله استعماله قحطي الله وطن لمن كي شقارها ها الله فرته وربالك بقى عزيز يا قبالك الفرنجي ترى سوام ياش الله فرفرته وحال مركع عذر يعد قام بقوش شيء جينا شيمان كا نلاش شيء جي اللي يروح وكيا هاي شيمان كينيا باور أن لايتين إيردداب محبوب معلن هنوكينا حفيز ماشن هديك الهنجة حروهنا دافية بلنبلا هاي وده جي هجي بلنبلا هديك الماشن حفيز هكينا دداب يبلنبلا حتى دقالها دداب كقفي عن لكن باور نقدر وين بنا هيو مركو حان فينا وقت جي جميسي أو فبراير قنينو دمادي أوكي يا إيد برد تتاي كونتي اللي هلا اسمه ملوجر معمول كان لقى وحنا كعطسنا هنا إن أو مجاله ده الرحمة كسر دوره فرق ليه فورم بيش تنقل بيه بيه ده بام بكره الله ده كي كه الله هدي معمول كابي بايبا بلا ما هستو وحياه بدل ما هستو وحنا عطسنا هنا إن أيه قرا وحنا لقى قبط UNHCR وحياه UNHCR وقود مقشي وحبها وقبل 1991 بعاني وحانيري دداب كورن بعاني الير نما الله هم بعاني ما المدنين سيان الير تيبا ولي كتالا دداب وحي الله وطلق لينا قبطي وحا ايه هيسو اسمت دبولة هيان اسمان الله UNHCR وحاليها مقالة صدون سنين كوكنا عسنا يسوي الدقنيد وكشقين يسوي جنيفة اللوغيميد وحو البالة سمي تلابضة اي حد هيسا تكبدلن انا قادان كعطنا يا جيت كان لفرق بضن بانكوس ومرني لكن الحمد لله رب العالمين هاد وحبا يسكب بدلي وحبا يسكب بدل صدق كل سنة وح أنا نهيلن يعني هاد هيلن هذا ما يلفي عم بينه ومريسي هاد عصي عنا جو بدل يو إم بو كوسلي يعني يو إم وحنا قعد سنة هنا يو إم وحنا قعد سنة هنا وحيد من نيد ما ترتو وحنا ويب اللاودي سيد يو باللاودي هنا ينقط لما يترتو وانا هرت يو إم قعد سنة هنا صدق كل سنة اللي فدي زي وح قبض عن هاد الشيء نولا ترتو ما ينقبضن لكن هاد وحبا يب اللاودي باللاود وحيد باللاودي يو إم هنا يد ما يترتو ومحو هاي إن أحد كذا تجين سيدا عسى عيالنا شرفوه أنا جر وناق النوع جيت كان ومهم وعلى فدبركي وحنا قعد سنة هنا يو إن ومرة بعد يمرس تحد بأن كل علينا هنا أنا هذا الكيكة ما بنو يو إن هرنا وراء هذا الله وأوشي جناي هذا وانوشي جينا جيت كان وحي كات لمن إن أي دمت واللي بجدد بلام باجيران داهر هاي جدد بلام باجيران وهذا تدل على نقوله داهر وعلى وحي باب عوالق غره دبان وحي قاعد يسني وحنا قعد سنة هنا يو إن يوم وحنا كعصرنا نجد كنا جنيد ما ترتو أنت كذب ليو قانا نو مهتني هاي أو مهل علينا شقوا في عام بوقبتي جد كنت ضم بعصام مري لكن عاد أنتوا نوقبتي وحنا نوقبتي مجرو وأكون مهتني يا سر أو مهل علينا سر مجال ذي بولي ودك بوقر نشود ودك بولي لكن يوم واي أنا كتب كأن صار يوم واي يوم وحنا كعصرنا هنا هوساس إن إسرائيل سو وأنت دم دم أنا إيد ما ترتو أيضا مشرف يمقع وين السلام عليكم كوجين نايتو محمد محمود الدفلة مكاجي ودب حقيقة لا يمكنك نفرها تل سنة. بلي هي إنجيا كما نقولنا مكجنا بلي لقى زاد من يشان لهو كنا تفاوت مين سنة. نهي نجهودي وديو أم باي أمريكوجي هapa. أكانا مجهه كنا شيدا. أكان عنانا بكا كليتة لهو بلي ندا بنكا نتفاوتي كلكو زماني. نشكر بناديو UNHCR. إني حكيتو هتومبي this is our right mmeka 30 years hapa hakuna kitu ambaye muhimu ambaye mmetufanyia hii ni kidogo sana na hii mjia dadab kubwa sana kuna njia kidogo tu ambayo inapita hapa na hapa hii lazima mumalize sikuomba tunalazimisha nyinyi please tunashukuru bana dio au na maisha marefu Munga barakee. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magaciiga waa Abdullahi Hassan Bulle. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Dadaab. Waxa kale oo ka mid ahaa dadkii wadadan u xilsaarnaa saddexda qof ee xubnaha oo in ka hayeen ayaan ku jiray secretary ayaan ka ahaa. Horta Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa mahad iska leh. Waxaan mahad u celinaynaa duqeyda anadii magaalada Dadaab ay joogeen oo maalintii ugu horeen tilaabadan aan qaadnay support nagu siiyeen anaga iyo teamkii Diogo uu la socday aad support nagu siiyeen. waa magaalada Dadaab aqabada badan ayaa lagu soo maray nin hadda looga sheekeynayaa malaha dadka joogay way ka warhayaan aqabadaha magaalada lagu soo maray waxay ahayd magaalada markii inta loo qaado roobna uu do'o lama dhaxmari jirin waxyaalaha ka muuqdo ee dibka ka jiro haddana maanta aan joogno wax baan qabanna ma dhihi karno tilaabo yar ayaan qaadnay intii badneedna way dhiman tahay
waa markii laga soo bilaabo xarada booliska laga soo bilaabo la soo gaaro Al-Haramayn waxaan rabnay oo go'aanka anaga uu ahaa dhinacaas Al-Haramayn loo qeed inaan marino markii la soo dhaafo oo la soo gaaro garoofada Liimaadana intaan aadin dhinaca ay too UN ta garoonka diyaaradda aan aadin in loo leexdo dhinaca Al-Faruq oo ilaa la gaarsiyo qabrida ay ahayd tiina maana suubinin waxaan suubinay intii karankayna ahayd UNHCR markii hore aan kula ballanay bil ayay ahayd inaan UN aan kula ballanno oo arintan wadada ay wax naga la qabato bishii ayada ahaydna meeshan ayay ku gooday waxaa kaloo dhib hadda naga haystaa oo magaalada aad ay u complain garanaysa wadadii maadaama carada lagu shubay dhagaxina lagu shubay waxaan isku ogeyn in loo hagaajiyo bumps loo hagaajiyo sufa gaaridii sida xawliga ugu socdaan lagu taxmilo ayaa la isku ogaa arinta ayada ahayd weli lagama dhadhaqaaqin waxay u baahan tahay intan hadda la hagaajiyay oo dhagaxa lagu shubay in bumps loo hagaajiyo ayay u baahan tahay anigoo marinaya codsigayga diyooga marinayo because waa ninkan ugu faradhuuban oo hooshanayto aad iskugu kurbinayo waxaan ka codsanaynaa laga bilaabo Barito ama anaga shacabka aan isdhex kacan oo wadadan bumps aan u suubinna waxaa jira dad badan oo shacabka oo ay yimaadeen oo ay dhaheen annaga mana fasaxdiin bumps annaga hagaajinaynaa annaga hagaajisanaynaa marka waxaan ku dhahay hooshan procedure ay leedahay waa inaan diyooga kala tashanno aan arrinta u sheegno kadibna shacabka sidee loogu soo gudbiyo marka waxaa risk ah waxaan iska hagaajinay biyo la'aanta iyo dhibkii lagu haysta wadadan roobka markuu do'o waan iska hagaajinay haddana waxaan ola cabsi qabnaa oo wadnaha aan farta ku haynaa intii la hagaajiyay intii aan la hagaajinay waan sheegay inta meel la mari lahaana waan sheegay oo weli aan la marin hadda waxaa ugu daran oon ooga cabsi qabnaa wadadan markay sidan u taagan tahay gaarida siday u socdaan weliba banadhiyo gaariga qaadka markuu magaalada suuxi soo maro dhib ayaan ku qabnaa gaarida UN markay xarada ka soo baxdo wiilashaanadii isma ogo waxay moodaa Nairobi inay joogaan gaarida hortooda may ka gudayeen marka waxaan codsanaynaa fikirka koowaad oo hadda aan ku dhaqaaqayno waxaa waayey halahan la hagaajiyay in committee ay ka fadhiisato sidii bumps loogu hanleyn lahaa oo wadadan bumps loogu hagaajin lahaa falkeeda la galo waxaan weydinayaa codsii UNHCR aan ku celinayaa hooshii aad bilowdeen weli may dhammaystirmin sababtoo ay tahay wiilashii darawaliinta ahaa oo caqabo badan ka soo sheegeen wadada ay wax u doonaayeen gaaridii oo markii inta laga kaxeeyo taraktada wadada kaga halaabaysay oo taayiraha ka halaabayeen sidii bay ku bogeen bishii sidii bay ugu dhamaatay waxaan codsanaynaa oo naf buux ku codsanaynaa haddaan dheedhaab nahay wadadaanada weli lama kaamilyeelin sidii aan u bilaawna ayaan diyaar u nahay inaan ka qabanno anigoo u mahadcelinaya walaalkay kuulow banadhiyooga u mahadcelinayo inaan support ku siino oo sacabka ay soo baxaan oo arrinta ay u istaagaan ayaan codsanayaa dhanka wadada ma rabo inaan ka hadlo arrin kale oo wadada ku saabsan magaaladan sida arkaysiinbo dad badan ayaa degan oo shacab ah dad kale oo ajnabi ayaa ku nool waxaa jirta wadadii markii la hagaajiyay caqabada horteena haysata waxay ahayd biyaa lagu shubi jiray wax baa lagu daadan jiray dadkii hadda waa lala hadlay arrinta way ka waantoobeen magaalada qashin meelo dhexmari lahay environmental factors ayaa jirta dhibkaasna wuuna haystaa anigoo ka codsanaya diyooga iyo chiefyaashiisa magaaladan joogaan inay arrinta ka tashadaan communityga sida loo wacyigelin lahaan aan ka codsanaya middaasna halkaas aan uga bixi rabaa banadhiyo waxaan kuu sheegi dhadhaab waxaa hoos imaadaan magaalooyin fara badan oo tuulooyin ah ay hoos imaadaan haddii aan kaaga soo qabto magaalada usoo sokeyso oo la dhaho malaylay daraa hore matoorka ayaa ka jabeen laba malaylayba matoorka ayaa ka jabeen malaylayda shisheen matoorka alxamdulilaahi way u hagaagtay dadweynaha xooggoodana xaggu way ka cabahayaan malaylaydan sokeynta soo jirto daraa hore waxaa loo geeyay booyad sidii dhaara booyada aan ugu geynay inaa haddana arrinta oga fikirto tu labaa tu saddexaad loo geeyo sifo matoorkeeda intuu oga hagaagaayo arrintaasayto biyola-aanta ah ee magaalada oga baxdo ninkii laga soo doortay MCA-ga laga soo doortay dhamajaaley ward ayaan u dirahayaa codsi gooni ah magaalada maanta aday kugu magac leedahay intaan gaarin MB magaalo walba MCA bay leedahay magaalada malayli ee calaacalkeeda aan inta ka joogi lahaanahay walaalo waxaan ku leeyahay magaalada respondkeeda inaad wax ka qabato oo dhiyooga u imaato oo UNHCR la hasho oo biyo la geeyo ayaan codsanaynaa kamajinanaitanima cabdi dibad nafanyana district peace committee dhadhaab subcout atakan yongejiya ishu tatu barabara maji na umema sasa tumetengenezewa barabara na munaona anasimama katika ndani ya barabara naona wamekata within Dadaab hawajamaliza. Ningependa kutoka UNHCR waamue kumaliza hiyo barabara kwa sani yao.
dadab sasa mahali wa mahali wametengeneza iko mchanga peke yake wa community wako na problem wana complain sababu upande moja wametengeneza upande moja ni kasoro na tunashukuru dio yetu ametusaidia ametuunga mkono hatujawahi kuona mfanya kazi kutoka national vile alitusaidia dio ya dadab kulo tunaomba katika serikali yetu kuu wapatie promotion dio tunashukuru sana ametufanya kama mtoto wetu akatutetea ameingia ndani ya UNHCR akatuombea tunakubali vile ametuombea lakini UN ndio amekata katikati tunaomba kutoka UN vile ndio ametusaidia yeye pia asukume amalize barabara mahali alikatia ya pili tunataka tuongee issue ya maji maji tuko na shida ya maji sana hiyo kazi ilikuwa nani county government na wanatulalia sasa national government hiyo ndio pekee yake inalotusaidia kuhusu barabara mambo kuhusu stima mambo kuhusu maji ningependa wale watu tumechagua sisi ndio tumechagua tumejenga na tumeamua tu tubomoe kwa sababu wamesahau watu yao wamejenga hao wenyewe si wakati wa watusaidie watu ya national government hiyo kazi ni yao na ni watoto wetu kama ni MP kama ni governor kama ni MCA lakini wamesahau kusaidia watu yao ya pili naomba dio yetu vile ametu beba mkono mbili Mungu amsaidie pia hajawahi kutetea kwa ubaya ametutetea kwa njia nzuri dadab sub county aan kamidahay waxaan maanta halkan maaragtay aan isku imaanay sida uu aragtaan wadadan ay too aan hadda dhex taaganahay maartu maanta laga hadlaya alxamdulillaah ilaahay baa mahad iska leh wadadan ay too aan dhex taaganahay saddex sano horteed wada waxay iska ahayd biyo mareena oo ma aragta markii gaarida hadda marayaan qofka wadada qaadaya uu wasaqoobay ahayd maantana waad aragtaan waa wada laami masashe ay u agtahay waxaana mahad weyn ugu celinaynaa arrintanaytow guddigii soo qabanqaabiyey ee ma aragtay juhdi ku bixiyey hadday dhaqaale ahayd iyo hadday dadaal ahaydba ku bixiyey ayaa mahad weyn u celinaa sida UNHCR diyooga dadab dhammaan intii kumitiida ay ka mid yihiin odayaasha sagaalka ah ee magaalada maarta maamulayeen iyo dhallinyarta iyo dhammaan oo gacmaha inta isqabsadeen wadadan u tashteen UNHCR la fariisteen ayagoo wataan diyoogii magaalada mistakulow oo la socda ayaa la isoo fadhiistay markii ayada ahayd waxaa la isku raaca wadadan ay tahay inay laga shaqeeyo waana aragtaan maanta halkay marayso iyo sida looga shaqeeyey iyo gaarida dhammaan horaan maaragtay markuu roobdo wadooyinka istubi jireen ma jiraan hadda waa uu joodi wadadan ito waan arkayno laakiin waxaan dhihi lahaa oo codsani lahaa oo weliba aan ka codsanaynaa UNHCR wadada way dhiste laakiin wadadan hadday hadda sidan ku sii socoto dhib weyn baa laga yaabaa inuu ka yimaado marka waxaan jeclaan lahayn aan codsi u dirayaa dhiyooga iyo dhammaan inti komitiida ee kasoo qayb qaadatay UNHCR ay ka mid tahay inay wadadan ay tahay maarata bounce loo hagaajiyo sifa maarata gaarida isbiidkooda loo controlo waayo ilmo yar ayaa jiraan wadooyinka marka khatar bay u tahay gaarida hadda wadada markay socdaan isbiidkooda waa adgaran 100 bay ku soconayaan marka waxaan jeclaan lahaa wadada inay maarata bounce loo yeelo sifa isbiidka maarata uu loo controlo oo siigadana maarata ay u yaraato ayaan jeclaan lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa Fatuma Axmed Salaad Chairlady Peace Dadab Sub County baan ahay maxaan maanta aad uga hadli rabnaa saddex arrimood oo na haysato jidka ka kow ah oo marka hore dhibaatooyin weyn aan ku qabnay wadadan hadda arkaysiin highwaygii ah walaadhay dabada dambe la wareegan jiray markay dhoobada ay ahayd haddana alxamdulillah waa taa umalan laamey weli la isma gaaran laamey hadda moo hadda waa caraa lagu shubay midda labaad aan ka hadlayn haddana waxaa waaye magaalada Powerlighting aad bay noo sumbeynaysaa mar walba koronto way iska tagtaa waxaan kala xirino oon garanayna malaha office oo koronto aan kala xirino oo xafiis ma qabno middaas waxaan ka codsanaynaa walaalkan maxbuub asaa u weyn Powerlighting baa lale inuu midda iyadoo gacan weyn uu naga siiso dadab aad bay u weyn waana magaaladiis waana magaalada ku dhashay magaalada usoo akhristay maxbuub midda iyada akhbaar aan diraya midda saddexaad waxaan u sheegayaa biyaha ayakana magaalada dhib weyn baa naga haystaa dhaaro kale ceelkaasoo kale naga hadlaabay waxaan kala xiriirnay waan waynay dhiyooga annaga aad gacan midig naga siiyey
magaalada aad bii looga baahan yahay. Haddana la tagnaa beebab baa go'an, beebab ayaa xataa saacadan go'an dadka barkeeta bii muuhilin wixii isaan dadaalkeeda wada. Midda afaraad waxaan u mahadcelinayaa dhiyooga la dhaho kulow. Magaaladan aad bay u dulsanayd, dhiyoogo badanna wayna soo mareen. Maasha Allah, kolleyto asaga wuxuu u danqasta waa nin Soomaaliyeed, waa nin Islaam ah, dadka walaalay dhibka haasto ayuu u arkay. Marka qofka duu Islaam yahay oo walaal u yahay, walaalka dhibka haasto ka danqisani. Inta ka hor dhiyoogo adoomiyaal aanu iman jireen, laakiin asaga hadda markuu imaado dhulka anaga waa loo hagaajiyay. Baa walaalti markay dadka naga go'o asagaan u tagnaa xafiis. Midda labaad markay bii dhahar naga halaabeen asagaan gacan midig naga siiyay. Midda shanaad waxaan u sheegaa UNHCR. Arrin ninkii bilaabaa dhameystira. Jidka way bilaabeen qabyo waay. Jidka wali waa qabya. Ma dhameystirno. Xataa dhagax lagu shubaa ilaa abtuuna meel uu soo gaarin baa jirta. Kasama meesha aan xataa dagan yahay ee dukaankay ku yaalo xataa ma soo gaarin dhagaxa. Marka waxay ku egyahay meeshan aanuleyd agteedu ku egyahay jidka. Midda ayadan UNHCR waxaan fadlan ka barayna. Wiilasha walaalahan ee Soomaalida UNHCR ku jiraan. Macallinka Islaamka UNHCR u weyn. Magaciisa waa iga dhumee. Ninka asagana inuu jidka ay noo dhameystiraan. Waxaan uu sii mahadcelinayaa MP-geen Maxamed Dahiye Ducaale. Waayo arrintan la'aanti maysa cunaynin. Waa dhiyoo kulow wuxuu garabsanayay MP. Marka MP-ga anaga waxaan rabaa siduu arrintan gacan weyn uga geystay oo dhiyoo u garab qabtay inay arrinta sida ay ku bixin UNHCR ilaahay saacadan la saaro amar cadaadin la saaro. Waa UNHCR waxaan u maleeyay maalinkay soo degaysay. Sodon sano inay la deganta. Jidkan inuu saan ahaadama inuu laami ahaadaan yaa fiicneed. Laakiin hadda jidku waan ku baryata mayna meel kaloo laamiina looga dhiga iska dhaaf. Markaasay tow dhiyoogana aad baa ugu mahadcelinayaa dowladda Kenya National Government waxaan ka codsanaynaa inay dhiyoogana tow kuulow ah inay dadweynaha qofka dadweynihiisa reebta. Anaga dadweynahan haddaan hay reedhadhaab dhiyoog kuulow aad baan ugu faraxnay aad baan xaqoodkiisa ugu faraxnay inay siiso maxaa la jira promotion aad u weyn. Oo weli waxaan jeclaanay dhiisiga dhadhaab inay nooga dhigto. Liwaay liwaay hadda waxa la sheegay laakiin dhadhaab baan aad u jeclaan inay nooga dhigto. Liwaayna dhimo la hadii la geeyo. Madda afraad waxa uu sheegay county. Way jiftaa jiifka ka kacdo. Aad bay u jiftaa county. Magaalada ayada u xilsaaran. National government iyo county government boy. County government waxaan ka arkayno. Malo wax ka wadna kama aragno. Marka county ayada waxa uu sheegay arrinta ayada ah inay kasoo kacdo oo mar walba county county aanan ahayn afkaan u taagin. Oo hoosha ay lehed in mar walba loo tilmaamo ay saheen. Ya arin weyn ka qabsad ayadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Magacayga waxaa la dhahaa Dhoole Maxamuud Duwo. Waxaana jeclayd dhadhaab wad Mendele wana wake. Meesha waxa maanta iskugu imaanay dad badan ay ka hadleen wadadan dhisisteeda oo dhib badan nagu hayse. Waqtiyaha qaasatan roobka uu do wadadan waxay nagu haysa dhib. Dhib badan bay nagu haysay. Dhibkii ay nagu haysay alxamdulillaahi maanta gododkii waxaan aragnaa gawaarida inay toos u socdaan walbana uu fiirinayaa. Laakiin meel oo aan hadda diyaar anaga markii weyn ama aan ku talagalsanayn baa lagu dhaafay. UNHCR waxaan ka codsanaynaa horta wadada inay sidii ay u bilaabeen ay u dhameystiraan ma dhameystirne oo sida wanaagsan ay u bilaabeen ay u dhameystiraan. Wuuna mahadsan yahay wadadan UNHCR iska may keenina. Ninka walaalkan dhiyooga ee kuulow oo aad iyo aad wadadan maanta uga qayb qaata asagoo interestna aan ka lahayn. Kontraktana aan ahayn maanta aadan ugu faraxsanahay wadooyinka dadka dhisaan waxay ahaayeen dad kontrakta ah oo ku xisaabtamayeen lacagtooda. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wadadan iyadoo la dhisay kontrakta iyo maanta nin shilin ka helan ay jirin fulumtiya lagu dhisay iyo magaalada hagaajiskeeda waa farxad aad iyo aad u weyn. Waan uga mahadcelinayna walaalkan Ilaahayna ha ku barakee sida uu wadada qofkii hagaajiyay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waa ugu talagalay. Janna marka asaga Ilaahay waxaan uga baraynaa madarakada inuu Ilaahay u kordhiyo. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu hagaajiyo walaalkan waan uga mahadcelinaynaa. Iyo inay si arna waxaan codsi labaad haddana uga codsanaynaa magaad walaalkan inuu na fiirsado. Codka inaan uu qadariyo. Wadadan 30 sano iyo inay la degan tahay sidan hadda dhismadan sida hadda ay uu la degan yihiin way u yart. Wadadan inina loo kordhiyo oo meeshii loogu talagalay ama taragtada meeshii ay gaartay siigooyin badan ay dadka kala kulmahaan ee dhibab. Haddii dhagaxa lagu shubana siigada way naga yaraan lahayd. Meel ala meesha ay taragtada gaartay magaalada afarteeda koona inay haddana dhagaxi uu gaaro iyo inay seer ay qandaraas ku kordhiso. Baan UNHCR ka codsanaynaa. Wadada dhibab badan aan ku qabnay. Dhibka aan ku qabnay waxaa ka mid ah roob markuu do. Maana dhaqaaqi jirin. Waxay ahayd godad biyo ka buuxsamayaan. Qofka lugaynaana uu kuwa soo qoobi jiray ku rafaaday. Gaariga taksigaana muu soconay. Ninkii gaari weyn wato baa wadada ka faa'iideysan jiray. Maantan alxamdulillaahi godadkii wasaqdii iyo biyihii ku duway naga duugan yihiin. Marka inay nalo kordhiyo. Baan codsanaynaa. Magaalada arintan ka hadlay Kenya Power
dhibkayn u badan Kenya Power oo xafiislaan anaga xafiisan haddii maanta qofka ama dabna qabsado ama dab uu si naga noqdo ama transformer inaga gubato Nairobi Garissa la suga aad baan ugu rafaadsan arinta Kenya Power waxaan dhihi lahayn madaxdeeda hadii ay xafiisino fureynin oo baahida in ay magaalada dhexdeeda ahan in magaalada ay weeyntee Kenya Power xafiiskan anaga xiraan kabta ay ka imaadaan anaga la noqdaan ewel mugdi aanayn mugdigaayna ahane maxay la dhibo badan baa dadka kor kulan xafiislaan hadii kale sidoo ugu dhaqsa badan waxaan rabnaa in xafiis nolo keeno oo Kenya Power baahideeda naga daboolo markii inta aan baan codsanayaa waliba ninka Kenya Power uu horey dhab xafar u dhinaysay ninka walaalkan Kenya Power uu weyn waa walaalkan waa Maxbuub Macalin waxaan codsi uga diraynaa meeshan walaalkan inuu aad iyo aad gacan nooga sii Kenya Power mar horaan rabnaa ugu dacatiye haddana sidoo ugu dhaqsa badan xafiisan rabnaa Kenya Power inuu inta noo keeno walaalkan hurdada uu nagu hurdurdada ka kaco anaga soo keenay xafiis meejan xaalada qaar oo magaalada dhadhaab joogo meel aan deganahay suuqan qaad ku gadanay horta dhiyoogan uu mahasan yahay waan u hambalyeynayaa horta dhiyooga inuu mahasan yahay waan u hambalyeynayaa dhiyoobii hore si isku soo bixiyo in buu dhiyoogan isku bixiyo uuna ku mahasan yahay UNSTR in badan bay magaaladan degantay waxaan ka rabnaa inay magaalada naamil noo mariyaan oo magaalada noo hagaajiyaan UN baan xoog u weyn saarahayna UN waxa la raamay magaalada inay wax noo mariyaan dhagax noo mariyaan siigaan la dishe siigaan la dhamaan hayna UN taan xoog u weyn saarahayna UN taan ka eed sheeganayna uu mahadsan yahay dhiyooga naga si dhiyooga hore iyo dhiyooyo hore lama arki jirin laakiin dhiyooga uu isa soo bixiyay masha Allah baan leeyahay aad ugu mahadcelinayaa dhiyoogeena sharafta badan siduu dhulku noogu hagaajiyay wallahi dhulkeena wuu la yacsanaa haddii intu asaga imaade baahida waan ka baxnay aadan uga baxna baahidan haysay waad u mahadcelinayaa boqolkoo boqol u mahadcelinayaa wallahi wuxuu naga baahi jiray dhulka iyo dhalashooyinka aad buu nooga baahi jiray maalinta dhalashooyinka aan hagaajisanayna maalinta hore iyo haddana isku midna aheen wallahi aadan ugu mahadcelinayaa dhalashooyinka aan ku bartaanay maasha Allah jiro joog baan leeyahay noo sii jir hanoo joog waxaan rumnaa oo kale manaan xafiis kuma haysana xafiisyo baa walaaltin dhamaan waan u baahanahay dhulkeenna aad maasha Allah sidan si ka daran baan rabnaa inuu noo sii yeelo.